tiirsadayay hadbkiina taag daranay taageer wiligiine. Ummad kasta oo ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan dunida waxay si gaar ah u leeyihiin munaasabado iyo xaflado qiimo gal ah oo lagu soo bandhigayo taariikhda dhaxalgalka ay ka tageen dadka wadaniinta iyo kuwa kale u soo halgamay midnimada iyo difaaca qaran kasta oo ka jira caalamka. 12 April waxay ka mid tahay maalmaha qaranka loo dabaaldegayo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasina waxay muujinaysaa in shacabiga iyo dowladda ay mar kasta ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xusuuska maalmaha qaran ee ku weyn dadka. Sanadkii 1960-kii, gaar ahaan 12 April, ayay ahayd markii la unkay ciidamada xoogga dalka oo ah ududda koowaad oo lafdhabar u ah dowladnimada, islamarkaana ka qayb qaadan karana ammaanka guud ahaan qaaradda, kan gobolka iyo gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha qeybta 6-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sare guuto Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciirow, ayaa ciidanka xoogga dalka qeybta 6-aad xaasaskoodii aruurtoodii ugu hambalyeeyay sanadguuradii 61-aad ee ku beegan 12 April 1960-kii. 12 April 2021, taasoo ku beegan maanta aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo wareegtay 61 sano guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan. Waxaan halkan hambalyo ugu direyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qeybta 6-aad, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanadguuradan sanadguuradeeda kale ku gaara nabad iyo barwaaqo, idinka iyo qoysaskiinana damaashaada idinkoo nabad ah ku gaara sanadkan sanadkiisa kale, iyadoo weliba ay ku soo beegantay bishii barakaysaneed ee Ramadaan. General Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciirow, taliyaha qeybta 6-aad, ayaa ciidanka faray inay fiigjiinaan dheeri ay muujiyaan, iyadoona bisha barakaysan ee Ramadaan nabadiidka Al-Shabaab ay xoojinayaan sida la og yahay daadinta dhiigga shacabiga Soomaaliyeeda. Munaasabaddan maanta waxaan halkan ugu faa'iidaysanayaa, sidaan ognahay cadowga Al-Shabaab bishan barakaysan ee Ramadaan waxay kordhin jireen sida la og yahay inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan qeybta 6-aad, ololka madax bannaan, waxaan halkan ku farayaa in ay feejignaantooda labanlaabaan, cadowgana ay u babac dhigaan, khiyaamooyinka iyo dhagaraha ay maleegi jireenna waayo aragnimadoodii hore ay wixii ay kala kulmeen ay kula falgalaan. Sidaa daraaddeed meel kasta oo ciidankeena joogo, waxaan ku amrayaa in ay feejignaan dheeri ah muujiyaan, taxadiraan, isla markaasna cadowga ay u dhigaan cashar lama ilaawana, maadaama ay caadaysteen inay bisha Ramadaan daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta u ah maalin agtooda aad ugu weynta, iyadoona u dabaaldegayaan 61 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda oo ciidankeena la aasaasay 1960-kii. Feysal Dhaay Hussein, idaacadda codka ciidamada qalabka sida Baydhabo.